مدن يالي مروين وحاشرف ويني إنان هرتين إمادو مانتا وأن سير رسمي أوفر نوك الفردقة كونتونيا لباد قولها وكيلة دولة بنتلان وحان أبم هديسة إن أن كالفردقة لإسوغوص واللاباني إنغو أو نبدون إيا بنتلان أو قودهان نبدا مركا لغرب وعلاد إيا حسوقة أي سيدة جوكتدا مغالة اللاسعانود إيا دافيها دوغو ودان مامولك سومالي لان مدن قدومي مدن يال يمروين وحامان تردمان تن إسوها مليين إنا قوشي كقبسو مدى دورشادة قولياش دقانك كرد عايسو دونك الدقمو هنانك دورشوين كدموقراتيك أهي هلقو في هلعود ورير رمودي قودهان دادك سوماليات غارهان رير بنتلان صدح يسو دون سنو كدب waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwa amni gaar ahaan xaaladda dagaalka laascaanood inay dawladdu u babac dhigtay hirgelinta hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qayb geliyo ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan ayahooda si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow sida aad la socotaan kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku Puntland waxay markii ugu horeysay yeelanaysaa xisbiya siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland waxa kale oo inoo dhismay golayaal degan oo ka arimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dawlad dhiska Soomaaliyeed waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka mudane gudoomiye mudane yaali marwooyin xukuumadu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay suhdeynta ama kala xadeynta degmooyinka iyo gobollada dawladda Puntland taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna amaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ah TIBEC oo suurtageliyay in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suurageliyay inay sugaan amniga doorashada iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Nugaal qaarkood gaar ahaan Garoowe Dangoroyo iyo Godob Jiiraan aysan weli ka qabsoomin codayntii caqabado jira dartood waxaan ku rajo weynahay in doorashadu qabsoonto si dhaqso ah si muwaadiniinta saddexda degmo ay si dimuqraadi ah u soo doortaan golayaashooda deegaanka ayna ka harin asaagooda u guuray dimuqraadiyadda mudan ayaal iyo marwooyin doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guuleysto degmooyin ay horey beeluhu ugu heshiin waayeen wax qaybsiga ku dhisdaa habeeleedka gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin isku shuban Murcanyo Mursaalax Waaciye Xumbays Dhudhub iyo Carmo waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha deegaanka ee 774 xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah lamaanayaal iyo kuwa ilmaadeerra ah taas oo aan horey uga dhicin golayaasha deegaanka ee la soo xulu jiray
sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiinta kale ee aan ku guuleysan kulaasta balse muujiyay dadaalka iyo kartida oo aan leeyahay dib ha u noqonina waxaa tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya looga bartay inay ku tiirsanaato deeqaha dibadda. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ah ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaar garowga. Sidoo kale, ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudane guddoomiye, mudane yaal iyo marwooyin, dowladda waxaa ka go'an inay sii waddo geedi socodka dibuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dowladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn. Taariikhda waxayna ku dayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhaweynayo wixii dhaliil toosin ah, waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta barnaamijjooga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo caruurta ka qaxay duqeynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Soomaaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal caruur ah ee ku agoomoobay duqeyntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqeyntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Soomaaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteelada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Soomaaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool, Gaboodfal, Caburin, Xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayay waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ee isaga difaacayaan weerarka Gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Soomaaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland, iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadnimo, waxay magacowday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran isku dubaridida gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayay dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba 6 ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale
waxa sidoo kale la abaabulay la iskula dubriday dhamaan hay'adaha bini'aadamnimo ee dawladda Puntland iyadoo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyay waxa ayana dhinaca waxbarashada dawladda u fidisay taakula waxbarasho 15,504 arday oo ka mid ah ardaydii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose dhexe sare iyo jaamacadeed loo fidiyay waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo waliba manhajkii ay wax ku baranayeen iyadoo lagu guuleystay in 3,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanad siyaadka 2023 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland oo ay runtii ka wada fariisteen degmooyinka iyo gobollada guud dhahaanba dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dawladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Soomaaliland iyo golaha ammaanka qaramada midoobay waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool haddii uu dhagaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn dawladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dawladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004 dawladda Puntland iyo dawladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dawlad dhiska dalka nasiib darro ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumadu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dawladda federaalka taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dawlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa 4aad farqadiisa 2aad iyo dastuurka federaalka kumeergaarka ah qodobkiisa 142 islamarkaasna aan diyaar u nahay si aan si gooni ah ula xaajoonno dawladda federaalka balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wada tashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed go'aanadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leenahay xalka qodobada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi socodka dawlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya